madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxaa wareegtay madaxweyne uu soo saaray oo cafiskooda u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Madaxweynaha Soomaaliland markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9-aad xubintiisa 5-aad, markuu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194-aad, markuu tixgeliyeen xuska 18-ka May awgeed cafis loo fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, markuu la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafiskooda u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 517 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha, ayuu yidhi madaxweynuhu, xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhashay dembiyada ay ku xukunayeen maxaabiistaasi sida ku xusan qodobka 29-aad ee xeerka ciqaabta guud. waxaa cafiskan fulinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland, xafiiska xeerilaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan.